السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هالكن إذن كسو قد بين دورنا وراركي ودن بيي إيه حال دا دور الشدة ودن كا سوماليا إيه كورنكا لفيلا يوه إن أو ما أنت دحمر مدح دا ما ملقو بلاد يدا إيه دولة دا فضر هالكا سوماليا مدحنا جمهورية دا فضر هالكا سوماليا يا وحا وكو باقي كولان ويسوية ري مدح دا ما ملقو بلاد يدا يو قبل كبنادر سلوغا ودارين صدوا ريما دور شوين كا ودن كا تاسيه أو مدوين كودن بيي بعكرنان حوغن يا كجرتي danka kala tabeesha caalamka ayaa iyaguna dadaal xoogan ku bixinaya arrimaha la xiriira shirka iyada oo la sheegayo in shir hordhac ah uu ka furmay xirada afisiyon ee ciidamada cirka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu gudoomiyay kulan hordhac u ah shirka qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiska 17 September 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankana waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble madaxweynayaasha dowlad goboladeeda galmudug axmed abdi kaariye koonfur galbeed abdulaziz xasan maxamed hirshabelle علي عبد الله حسين إيه قدوميها قبل كبنادر عمر محمد محمود عمر فلش لبدا مدحوينه مامو لدا بوتلان إيه جوبلان عيانا شركة سي قوب جو كاهين وحانا وراركو شاقيانا إن أي ديدان كغيب قلقا إيه قو شاقين أجندها شركة سي لوغا هدليا أوسان أهين مده ليسكوا دوافق سيهي ليسكونا أوغيهي مدحوينها مامو لكا بوتلان سعيد عبد الله داني هو ورباهين تلاها ليا يوحا وشاقي إن أبني قودو أو خطر كجرو إساقو شاقي إن ciidamada laga soo dhigay goobta uu ku sugan yahay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka warfaafinta arrimahaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin hadallada ka soo yaray Saciid Cabdullaahi Dani waxa uuna sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwa lagu yiri oo kaliya dadka sheegayna ay yihiin kuwa warxumada shiil ah laakiin uusan isagu ka warqabin uusan arag ciidamada dhinacyada laga soo dhigay walaa xoogan ayay maamulada Puntland iyo Jubaland iyo sidoo kale to midowga musharaxiintu ka muujinayaan amniga goobta uu shirkaasi ka dhacay waxayna ahayd hadallada ay mudooyinkii u dambeeyayba ku celcelinayaan laakiin dawladda federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaasi ku sheegtay kuwa aan waxba ka jirin sidoo kale to wakiilka midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisca Madeira ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay iyagu la wareegayaan amniga shirka muddada uu socdo waxana la ogsoon yahay in xarunta uu ka dhacay kulanku ay tahay midii lagu soo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya amnigeedana ay ilaalinayeen tan iyo intii ay gudaha Soomaaliya soo galeen ciidamada AMISOM ayna ka tahay mid ka mid ah goobaha ugu amaanka badan marka la fiiriyo magaalada Muqdisho ee caasimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaan is afgarad laga gaarnaa arrimaha doorashooyinka beesha caalamka ayaa dadaaladii ugu dambeeyay uguna xoogganaa ku bixinaysa sidii labada madaxweyne ee maamul goboladeeda Puntland iyo Jubaland ay u soo gaari lahaayeen xarunta shirka uu ka dhacayo inkastoo kulankan uu shir gudoomiyay madaxweynaha subaxnimadii hore ee saaka looga hadlay arrimo kala duwan iyo habkii uu shirkaasi u dhici lahaa haddana madaxdan ayaa iyagu ka soo horjeeda waxaa sidoo kale to dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhaindhaya sheegayaan in arrintu ay lugaha kula jiraan madaxda musharaxiinta mucaaradka kuwaasi oo iyaga dantooda ama iyaga laftoodu doonayo in si ay danahooda gaarka halkan uga xasishadaan in shirka ay ka qayb galaan madaxda maamulada Jubaland Puntland iyo gudoomiyaha aqalka sare oo dhowaan madal aasaasay iyo waliba mucaaradka ayaa waxa ay doonayaan in shirka ay si toos ah uga soo qayb galaan si ay qayb uga noqdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo shirkan laakiin dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inaysan suurtagal ahayn inay ka soo qayb galaan kulankan madaxda mucaaradku dadaal xoogan waxa arrimahaasi ku bixinayay madaxweynayaashii hore ee dalka laakiin lagama yeelin gabi ahaan arrimahan arrinta shirka doorashooyinku waxay ahayd mid soo jiitamaysay mudooyinka u dambeeyayba kulamo kala duwan ayaa baaqday halka kuwa is afgarad lagu gaaray oo ay ka mid ahaayeen kulankii baydhabo ka dhacay iyo kii magaalada Muqdisho 17 September labadaba wixii ka soo baxay ilaa iyo hadda aan la fulinin beesha caalamku waxay dadaalada ugu badan ku bixinaysaa in go'aamadii 17 September iyo heshiiskii halkaasii lagu gaaray in gabi ahaanba la fuliyo laakiin qaar ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale to madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa doonaya in dib loo furo arrimahaasi waxaaba la isku marilaayay la isku ahmaan dhaafsan yahay
waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan arinta gobolka gedo iyo cidda maamulaysa xildhibaanada gobolada waqooyi taasi oo Cabdi Xaashi uu si u doonayo sidoo kale tan madaxda labadan maamul goboleed ay doonayaan in ay arinta gobolka gedo meel la saaro marka hore madaxda maamul goboleedyada ayaa imika dhamaantood ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Puntland oo shalay waraysi siinayay BBC da sidaan horay u soo sheegnay ayaa waxa uu isagu sheegay in aysan ka qayb gali doonin shirkaasi isagoo sheegay in uusan ka warqabin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyay amaanka goobta uu shirku ka dhacayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu sheegay in dawladdu ay meeshaasi keentay ciidamo badan taasi oo shaki gelinaysa shakina uu ka muujiyay in abnigooda iyo sida loo ilaalin karo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo waliba sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland ayaa tan iyo intii ay Muqdisho yimaadeen waxay ku sugnayeen oo ay deganayeen xarunta xalaneh oo saldhig u ah madaxda caalamka iyo safaaradaha wadamada reer galbeedka qaarkood waxaa labada madaxweyne waa Dani iyo Axmed Madobe labadaba la socday ciidamada gaarka ee ilaalada oo iyagu sheegay inaysan amniga dawladda federaalka Soomaaliya isku halayn karin amaanka xarunta lagu wado in uu shirku ka dhaco maanta ayaa waxaa iminka damaanad qaad buuxa sameeyay sida uu qoraal ku soo saaray wakiilka midowga Afrika in ay iyagu ilaalinayaan gabi ahaanba beesha caalamka ayaa tan iyo intii ay guuldareysteen shirarkii hore loogu baaqay waxa ay wadeen dadaallo ay isugu soo dhaweynayaan dhinacyada kala shakisan wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen hoggaamiyasha kala duwan ee Soomaaliya sidoo kale ta beesha caalamka waxa ay taageereen shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee maanta lagu wado in uu Muqdisho ka furmo cadaadiska ugu weyn ayaa waxa wada wadanka Mareykanka oo aad moodo in uu isku dayo in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho uga dhacdo Soomaaliya bayaankii ugu dambeeyay ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxa madaxda loogu baaqay in ay shirka maanta furmaya xal ku gaaraan bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay haatan doorasho diyaar u yihiin Mareykanku waxa uu madaxda maamul goboleedyada ku amray in Muqdisho aysan ka soo tagin kana bixi karin inta heshiis la isku wada waafaqsan yahay laga gaarayo arrimaha doorashada shirka maanta lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli dhinacyada ka qayb galaya ay isku maandhaafsan yihiin arrimo kala duwan arinta gobolka gedo ayaa ka mid ah qodobada ugu adag ee lagu wado in ay ka wada hadlaan madaxda Soomaalida qodobkan ayaa horey la isku mari waayay isla markaana sabab u noqday natiijo la'aan ay ku soo dhamaadaan shirar hore oo dhinacyadu ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ku adkeysanaya in maamulkaasi lagu soo wareejiyo gobolka Gedo si halkaasi ay doorasho uga dhacdo waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jubaland ku baaqay in dawladda federaalka ay ciidamada ay geysay gobolka Gedo gabi ahaanba ka saarto dhanka dawladda federaalka ayaa waxa ay ku adkeysanaysa in ciidamada ay yihiin ciidamo qaran dawladda federaalka Soomaaliyana gobolka Gedo ay u geysay ilaalinta xuduudaha iyo guud ahaan xaaladda dalka aysan halkaasi marnaba ka soo bixin doonin ciidamadaasi gobolka Gedo waxaa dhowr jeer oo dagaalo ku dhaxmareen ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubaland qodobada kale ee muhiimka ayaa waxaa ka mid ah arinta qaabka loo maamulayo iyo cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi taasi oo ay isku hayaan dawladda federaalka oo la doonaysa ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya halka ay mucaaradka iyo maamulada kale ee ka soo horjeeda arrimahan la doonayaan in looga dambeeyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya.